munaasabada roosiyar salaalo soo gaasimay isla markaana ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada iyo haweenka degmada 23 May gaar ahaan xafada Biibsiga oo ay horkacayso Amran Maxamed Ismaaciil Axmed ayuu si gaar ah munaasabadan u soo agaasintay oo kamid ahayd xubnihii firfircoonaa sida weyn uga qayb qaatay intii uu socday ololaha xisbiyadu ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana madashan quruxda badan ee lagu dabaaldegay guusha uu xisbigaasi gaaray kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland madax dhaqameedyada kasoo jeeda degmada 23 May gaar ahaan xafada Biibsiga iyo sidoo kale dhalinyarada iyo haweenka deegaankaasi mas'uuliyiin ka socota xukuumadda Soomaaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan ugu horeen halkaasi waxa ka hadashay Amran Maxamed Ismaaciil Axmed oo iyadu si gaar ah u soo gaasintay xafladan quruxda badan ee lagu taageeray xisbiga kulmiye waxana ka mid ah dadadeedii madaxweyne Muuse Bihi Cabdi kuna sii sabootay in madaxweyneheenni hore ee wanaagsanaa waxtarka badnaa Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo amran keligeed arrinkan may lahayn waxaan u mahadcelinayaa cid kasto arrinkan gacan iga siisay sidii uu hirgelin lahaa hadday yihiin degmada 23 May gaar ahaan dadkii igala soo shaqeeyey haweenkii dhalinyaradii waxaan mahadcelinayaa cuqaasha waxaan aad ugu mahadcelinayaa maam barwaaqo oo qayb xaadiga qaatay xafladan dhanka kale wasiirada halkaas ka hadlay oo ka mid ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya sidoo kale wasiirka dhaqanka ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa ilaaha guusheyna siiyay ayaan u mahadnaqaynaa marka koowaad waxaan leenahay in mahad ilaahay baa la dhammaanteed marka koowaad marka labaad maanta Muuse waxa uu u baahan yahay ama madaxweynaha cusub waxa uu u baahan yahay in loo duceeyo oo loogu duceeyo in xilkaasi Ilaahay ku garab galo waa xaflad bilan oo qurux badan oo aad iyo aad loo soo muuneeyay xaafadii Biibsiga loo oran jiray ama 23 May aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ay uga qayb qaadateen hadday tahay ololihii hadday tahay codbixintii si aad iyo aad aad uga qayb qaadateen 23 May si gaar ah idinku mahadnaqaynaa marnaba waxid aad iyo aad sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladan lagu dabaaldegay guusha uu gaaray xisbiga kulmiye ayaa waxa ka mid ah iyaguna hadaladoodii madaxweynaha aan hawsha badan u soo gasheen ee aan u soo wada galay iyo madaxweynihii hore ee isaguna muddada dheer inoo hayay waxaynu ku soo dhaweynaynaa in duco iyo khayr inoo rawaanu sii midna waanu sii sabateynaa dadku waxaad moodaa 4 maalmood ee tagay inaan la seexan farxad iyo damaashaad haddaan idinku idhaahdo laas caanood baa Hargeysa ka damaashaad badnayd de malaa waxaad oran doontaan war wargaraad ma jirto Cabdulqaadir Cudi Home Cable TV Hargeysa.